bismillah alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah ajma'in en kusoo dhawaada dar salaam city en dar salaam city waa mashruuc cusub oo laga hirgeliyay en Soomaaliya gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho en waxa uu 2 km u jiraa stadium Muqdisho waxa taga wada laami ah en dar salaam city waa real estate en lagu talagalay in ay umada bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan deegaan cusub iyo guryo cusub oo design cusub ah en alhamdulillah face kuwaad guryaha uu talagalay inaan dhisno oo noo soo dhamaaday en waxa rumaynaa ugu dhinno face labaad en waxa arki doontaan meelo badan oo construction ka socda meelo badan oo jajaban meelo badan oo dooyinka aan weli la sameynin en wadooyinku waxay ka dambeeyaan after construction markaan dhameeyno dhismaha ayaa wadooyinka ka dambeeyaan hadii Alla idmo en waxa kale arki doontaan en meelaha carruurta lagu ciyaarsiyo oo balan gareeyay en meel weyn oo u talagalay carruurta in aan u dhigno qalabkii malaahigii iyo fardihii iyo xayawaanadkii aan u talagalay si carruurtu u helaan entertainment fiican en waxaan kaloo diyaarinay en isbitaalkii weynaa oo asaguna mar dhaw hawl doona hadii Alla idmo sidoo kale waxaan diyaarinay en iskuulkii asagana oo sanad dugsiga sanadkan furmi doona hadii Alla idmo suuqii uu furan yahay uu shaqeynayaa hadda qaybihiisa kala duwan hadii aan lahayd qaybihii hilibka iyo khudaarta iyo hadii aan lahayd qaybihii dukaamada oo laga dukaameysanayay en alxamdulillah mashruuc meel fiican ayuu marayaa en bulshada Soomaaliyeed meel bay joogaan waxaan u baaqaynaa inay ka faa'iideystaan mashruucan en magaalo markay dhismayso ama state markuu dhismayo ayaa lala dhismaa en soo dhawaada en mashruucan waxaan meel gelinayaa Salaam Somali Bank en waxaan constructionka ama dhismaha gacanta ku haya oo design-mada arto quruxda badan iyo quality-ga aan wax u dhiseyno waxa gacanta ku haya company-ga Bruge Construction Company oo ah company Soomaaliyeed asagana dhamaan company-da halkan dhisaya oo ka qayb qaadanaya waa company Soomaaliyeed en fursadana waxay u furan tahay dhamaan bulshada Soomaaliyeed meel bay joogaan hadii Alla idmo en dadka guryaha dalbanaya en dadka dhulka gadanaya waxaan iibinayna en guri kaliya ma ahan en waxaan iibinayna sidoo kale en block isbanaan ama dhul banaan oo ugu talagalay dadku in ay igu isku tartiib tartiib ugu dhistaan oo state ka baxsan en state kuna hoos ugu xirmi doona en boqol boqol guri en waxaanu dhameystiran en adeegyada aasaasiga ah sida biyihii korontadi oo solar system ah oo dhamaad installation-keedi en sidoo kale security company gaar ayaan leenahay oo ilaalinaya waxaan sameyn doonaa community gates guryaha boqol boqol guri aan isugu xirayna hadii Alla idmo en waa guryaha aan iibinayno en cash kaliya kuma iibinayno sidoo kale waxaa jira installment plan waxaa ku iibinaya Salaam Somali Bank oo si islaamig ah kugu iibinaya bangiga asaa iibsanaya marka hore guriga wax riba kuma jirto en guriga boqolkiiba boqol bangiga ayaa iibsanaya kadib ayuu kaala macaamilaya oo adiga ka faa'iidaya oo guriga ku iibinaya bangiga wuxuu ku ogol yahay 4 sano inaad ku bixiso guriga en boqolkii 30 waa horumarinaysaa inta kalena bilbil ayaa u bixinaysaa hadii Alla idmo sidoo kale waxaan iibinayna guri kaliya ma ahan dadka waxaan u diyaarinay adeegyada aasaasiga ah oo dhameystiraya hadii Alla idmo oo ugu talagalnay inay ka faa'iideystaan bulshada meeshaan degaysa hadii Alla idmo priority gaar ayay yeelan doonaan en adeegyada service-ka ay ku yeelan doonaan hadii Alla idmo bulshada halkan lagu talagalay en waxaan markastaba aan ilaalinaynaa en quality-ga iyo bilicda deegaanka ayaan markasta waxaan raynaa kor u qaadno markastana waxaan la wadaagaynaa construction-ka ama en state-ka halka uu marayo dhismihiisa waxa ku soo siyaaday iyo in maalin walba step by step meesha uu marayo inay ogaataan maadaama dadkii ay dibadda uga jiraan u baahnaan lahaa inay dib u soo laabtaan waddankoodii baahi weyn ay u qabaan inay waddankoodii maal gashadaan ama ay ku yeeshaan asset waxaan mar walba rabnaa inaan kilib u soo diyaarino si ay ula socdaan meesha ay wax marayaan hadii Alla idmo dadkii wax iibsaday sidoo kale farxad ayay u tahay inay arkaan guryahooda oo dhismaaya deegaankooda oo dhismaaya oo horumaray dadka hadda raba inay wax iibsadaan go'aan ay ku qaadan lahaayeen markii arkaan waxaan dhisayno ama hadda aan soo gudbinayno maaha 3D maahan waa really waxaan dhisayno waa guri dhabta ah waxaan soo gudbinayno oo mar walba aan soo dhigayno page-keena si ay dadku ula socdaan aysan isku dhihin waa meesha waxba la isku wax maajileeyay iyo 3D baa la soo dhigay Photoshop waaye dadkana soo booqdana way arkeen way nagu mahadceliyeen deegaankan way nagu dhiirigeliyeen dadka maqana waxaan ka rajaynayaa hadii Alla idmo inay nagu dhiirigeliyaan in ay noo mahadceliyaan ayaguna ay ka qayb qaataan ay noqdaan bulshada halkan jaaniskan ka faa'iideysanayd ee degdegga hadii Alla idmo sidoo kale waxaa bilaawday deegaameyntii la soo degi lahaa deegaanka Daawo Salaam waxaa soo bilaawday reerihii ugu horreeyay ama cidii dadkii ugu horreeyay ayaa soo degay inta ka dhimana oo guryahoodu hadda dhamaadayna waxay soo degi doonaan hadii Alla idmo rabadaanka hadii Alla idmo insha allah tacaala markastana waxaan jecelnahay inaan insoo gudbino deegaankii oo dadkii adeeganayo bulshada oo isdhex socota iyadoo qof walba macnaha ay ku sugan tahay gurigeedii iyo suuqii iyo meel walba hadii Alla idmo waa maasantihiin waxaan rajaynaynaa hadii Alla idmo mashruuca inuu noqdo mashruuca lagu guuleysta ee Soomaaliya ka yeelgan hadii Alla idmo maanta marka aan soo galay
waxay qaabkay ku sameysan tahay iyo u dhisan tahay waa qaab caalami ah. Erida koowaad markaan ka soo gelinay waxaan dhahay ustaad meeshan Soomaaliya uma ahan ama meel kale tahay. Marka waa wax aad loogu farxo qofku wuxuu dareemi karaa markuu banaanka tago ama meelo badan adduunka ku soo noolaado real estateska ama qaabkay u samaysan yihiin qaab international ama caalami inuu samaysan yihiin. Waxaan kaloo aniga insha allah intaan jidka kusoo soconayna aan soo arkay wadooyinka ama quruxda badan ustaad ku sheegay dhowaan inaan dadka Daar Salaam degan ka mid noqon doono haduu ilaahay raado. Barnaamijkaas muraabaxadana aan ka faa'iidaysanayno. Waxaa marka hore u mahadcelinayaa Ilaahay weynaay ee noo suurtageliyay inay noo qabsoonto xafladdan aad u qurux badan. Waxaa mar labaad u mahadcelinayaa dadkii isku howlay qabanqaabinta xafladdan. Intaa kadib waxaan rabaa maadaama xiriir badan oo soo jireena bangiga Salaam Somali Bank iyo jaamacadda Balaasma ay lahaayeen oo sida la sheegay ay ahayd jaamacadda ugu horeysay oo muraabaxo ay u sameeyso bangiga uu sameeyo sidoo kale ay ahayd jaamacadda ugu horeysay ama institution-ka ugu horeeyay oo uu siiyo bangiga shahaado sharaf. Waxaa haddana Ilaahay mahadiisa maantana inaan joogno in ay noqotay Balaasma, jaamacadda Balaasma, jaamacadda ugu horeysay oo workshop intaa la eg oo saddex maalmood socday la siiyey. Magacaygu waxaa la Axmed Cabdulla Maxamuud oo dhigato iskoolka Al-Imaam Ibn Khuzaymah fasalka sagaalaad gaar ahaan. Waxaan mahadaas iska leh macallimiinta maamulinteena oo sharafta weyn noo leh oo heerkaasna soo gaarsiiyey. Waxaan u mahadcelinayaa hoolka aan maanta ku qabsanay oo Daar Salaam oo xaafadda Daar Salaam ku yaalo oo aad iyo aad xaafad u wanaagsan jawi ahaan, deegaan ahaan, qurux ahaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Bismillaah, awalan magacaygu ku bilaabayaa Cabdigaad Maxamed Cali oo ka socda iskuulka Imaamu Ibn Khuzaymah gaar ahaan fasalka sagaalaad. Waxaa maanta xaflad weyn ku qabsanay hoolka weyn ee Daar Salaam City. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay sida wacan noogu soo qabsoomtay xafladdaas. Waxaana nahay dadkii ugu horreeyay ee Daar Salaam ku qabsaday xaflad. Aad iyo aad aan u faraxsanahay xaflada sida wacan noogu soo qabsoomtay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxda iyo gudoomiyaasha Daar Salaam iyo dhammaan macallimiinta iyo ardayda ku soo qayb gashay. Waxaan ahay mulkiilaha restaurant Daar Salaam. Waxaan diyaarinay wax walba oo bini aadanka uu cuno. Waxaana ku diyaarinay hawo nadiif ah oo ah Daar Salaam village, hawo nadiif, biyo nadiif, caruurta oo meel ay ku ciyaartaa, waalidkoo meel uu ku nastaa ah, jimcaha iyo maalmaha nasashada oo la imaan karo, cunadii la rabo laga heli karo, hawaduna waa nadiif, dhulkuna waa fidsan yahay, dalxiis waa loo imaan karaa, dadka dibadda jira oo barafku iyo kuleylka labadaba ay dileen, waxaan ku waaninaynaa inay yimaadaan oo ku raaxaystaan Daar Salaam City. Waxaan rajaynaynaa meeshaan waa meel ku habboon dalxiiska, waa meel ku habboon in lagu soo hawo qaato ciyaalka. Waalidku markuu sheekaysanahayana ciyaalku meel ay ku ciyaaraan bay haystaan iyakuna. Ciyaalku markay soo ciyaaraan waxay ku haystaan, waxay helayaan wixii qababa ay ku nasan lahaayeen. Waxaan haynaa hoolkii shirarka, iyadoo satimaankan oo dhan intii horeysay lagu soo galay shirar iyo siminaar iyo xaflado intaba lagu galay, haddana sidii oo kaleeto waa hool weyn oo wax walbaba qaado asagoo shirar iyo xaflado iyo wax walba lagu geli karo. Waxaan ku soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Magacii waa Maxamed Yuusuf Cabdulle. Waxaa maanta ku yimid booqasho xaafadda Daar Salaam oo ah xaafad yacni ay aasaaseen ganacsato, kaasoo aan yacni taasoo aan ka helnay hawo aad u macaan iyo cunto aad u macaan. Waa meel yacni ku macaan yacni dalxiiska, waa meel aan ka helnay yacni meel aad u waaweyn, hool aan shirar ku qabsan karno haddaan xaflado u baahannahay, haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa aasaasayaashii soo yacni soo ixtiraaqay in meeshaani la aasaaso lagana dhigo yacni meel loo soo dalxiis tago iyo meel ay bulshada Soomaaliyeed iskugu imaadaan. Runtii waxaan dhihi karaa meelaha la iskugu imaado oo u waaweyn ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaan dhihi karaa meesha ugu weyn oo la iskugu imaado waay, sababtoo ah markii aad tag booqatid liid oo kale kama yareysatana meeshaani waa meel la iskugu imaado bulshada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Munibile. Maanta maxaan u soo booqanay Daar Salaam?
dar salaam wax ka salaayaa meel ciyaaro meel cunto lagu cuno guriyada waweyn ee leedahay meel loo fiisiro cuntada cafeteria oo kala lagu cuno weeyashay magaalo cusub oo ma dowla fure kusoo dhawaada awalan salaamu aleekum magacaygu waa deeqa daahir diiriye kana mid ah ardayda jaamacadda balaasma gaar ahaan kulliyadda islaam kulliyadda business and economic department islamic banking and finance semester 6 alhamdulillah ilaaha mahad iska leh ma anta ina soo gaarsiiyay maalinteedii saddexaad ee seminaarkii ku saabsanaa islamic banking and finance ee loo qabtay ardayda jaamacadda balaasma kulliyadda islamic banking and finance semester 6 inaan noqono ardaydii ugu horeysay ee salaam soomaali bangi u furto ama ay u sameeyso seminar ku aadan waxa ay baranayaan oo ah Islamic Banking and Finance waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha Salaam Soomaali Bangi waxaan u mahadcelinayaa deegaankan quruxda badan oo ah markii igu horeysay aan imaado waxa la yiraahdaa Daawo Salaam City oo aan isdhihi karo dhismihii ugu horeeyay ee heer caalami ah aan dalka hore loogu arag in Daawo Salaam ay ka hirgeliso deegaankan shalay iyo daraad iyo maanta waxaan aragnay waxyaabo dalka ku cusub ee Salaam Soomaali Bangi ee keentay farxadda inoo ta wax badan waan ka faa'iidnay seminaarkii saddexda bari soconayay waxaan noqon doonaa ama aan insha Allah isku dayeynaa inaan noqono dad dalka wax badan ku soo kordhiyo waxa ay faa'iideey waxa ay barteen hirgelin doona insha Allah ama asantii dadka degan ayaan ka mid ahay deegaanka dhanka kalena waxaan ahay ganacsade kuleh supermarket ka safa supermarket marka ilaahay baa mahad leh alxamdulillaah ganacsigii iyo muxuu ahay deegaankii labadaba waan la qabsaday si fiican baan ula qabsaday waa deegaan aad u qurux badan ku haboon in la dego marka loo fiiriyo adeegyadiisa isi saaran dhammaantiis waxaa ka mid ah masaajidkii ayaa ka mid ah saddex dabaq ah isbitaal ayaa ka mid ah casri ah waxaa ka mid ah suuq loo dhisay si oo casri ah ayaa ka mid ah sida aad arkaysaan dhammaantiin wuxuu leeyahay iskoolaadkii ayuu leeyahay wuxuu leeyahay biyihii ayuu leeyahay biyahaas oo ah biyo aad u macaan oo miisaxa ah waad aragtaan laami highway ah uu leeyahay aad macnaha ii sheeg aad dareemaynin markaad u soo socoto xaafadaada wax raf ama karakeeshina aadan dareemayn dhammaan marka waxa weeye deegaankan Daawo Salaam waxaan ugu baaqayaa dadka degan dalka gudihiisa in ay deegaan ka sameystaan ku haboon deegaan kuwa dabada jirana si la mid ah ayaan ayagana aan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan deegaankan quruxda badan oo laga yaabo inaynin mar walba fursad u helin inay deegaan ka helaan dhanka kale waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa maamulka isku howlay deegaankan casriga ah ee quruxda badan ee adeegyada isi saaran leh dhammaan oo aan wax macnaha aadanuhu maanta noloshooda ay u baahan tahay ayna ka maqnayn sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga iyo waqtiga faraha badan ee aad ku bixiseen deegaankan sidii ay uga heli lahayd bulshada ku dhaqan deegaanka cusub ee Daawo Salaam.